shacabka reer Puntland waxaan ku wargelinaynaa inuu wali socdo dhibaateynta iyo caburinta shacabka reer Laascaanood iyo duulaanka lagu wado gobolka Sool. Haddana laga soo wado Hargeysa iyo Bariga Burco, Maleysiya Beeradyo loogu talagalay inay xoog ku sii joogaan gobolka Sool. Shacabka reer Puntland waxaan ku wargelinaynaa gudaha iyo dibadda in jiritaankooda iyo dowladnimadooda lagu yahay duulaan laba geesood ah oo ay subaxaysanayaan maamulka Hargeysa iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidaa darteed, waa inay garab istaagaan dowladdooda iyo ciidamadooda geesiyaasha ah ee had iyo habeen u taagan difaaca dalkooda iyo dalkoodaba. Waxaa dowladda Puntland hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada difaaca dowladda Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa hawlgalka ka fuliyey Marraje ee Buuraha Calmadow, kuna xasuuqay argagixisadii laga soo abaabulay Hargeysa iyo Bariga Burco iyo daljirada difaaca uga jira gobolka Sool iyo Cayn. Ina kaahin, waxaan leeyahay Sool uma aadan dhalan kamana talin doontid. Puntland iyo maamulka Hargeysana cidda miciisata gaalo Soomaali waa kala taqaan. Dadkii Soomaaliland u dhashay oo dalka Liibiya laga soo tahriibiyo tahriibiyaasha ahaa oo Muqdisho tegay oo dad Soomaaliyeed oo badan bay ahaayeen halkaa la isugu keenay, ka bacdina diyaarad looga soo kireeyey Muqdisho hay-ada IOM iyo ay usoo kireysay, oo dadkii reer Hargeysa ama reer Togdheer ama reer Ceer Galabo diyaaradii laga soo celiyey oo lagu soo celiyey inay ka tegin dadkoodii Puntland lagu soo celiyey, Puntland ay u ogolaatay inay ka soo degaan mar labaad markii diyaaradii loo diiday dadkeedii inay maartay laga soo celiyey Hargeysa. Muddo 24 saacana hay-ada OIM iyo dowladda Puntland ay wada hadal kula jiray war dadkaas diyaaradda hay-ada iyo dowladda Puntland ay soo kireysay Soomaaliya inay ogolaadaan dadkoodii si ay carruurtaas, hooyooyinkoodii iyo walaalahood maartay ay ugu tagaan. Marka halkaa waxaa ka muuqata Hargeysa, maamulka Hargeysa iska daa cid kale wixii Soomaaliya taga maa caruurtooda ahaatee inay tahay dad ooroobay ee xaggooda ay ka tahay. Itoobiya waa ogol yihiin, Oromo waa ogol yihiin, cid kale waa ogol yihiin, laakiin heer ay hadda dadkoodii diidaan maamulka hadda ka talinaya buu gaarsan yahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadkaa in lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee Puntland, haddana dadkoodii dib 24 saac ka hadal dabadiis ay maanta dadkoodii la joogaan ay Hargeysa ay joogaan. Marka waxaan odhan karnaa arrintaas inay tahay ummadda Soomaaliyeed maamulka hadda Hargeysa jira bidaan qolana tan u ahayn, kuwa u dhashay aan tan u ahayn, kuwa kalena aan tan u ahayn, ummadda Soomaaliyeed ma aan tan u ahayn. Waxaan intaa ku darayaa sida wasiir Cabdi uu sheegay, waxaa jira inamo 53 ah dhalinyaro ah Liibiya laga keenay, laga soo dejiyey Muqdisho, kulligoodna ahaa reer Hargeysa ahaa, reer Soomaaliland. Ilmahaas waxaa laga soo saaray diyaarad magaalada Muqdisho. Markay dul taagnayd garoonka Hargeysa baa waxaa la yiri lama ogola, waa Soomaali, meeshay ka yimaadeen ha la geeyo. Diyaaradda hay-adda IOM baana la soo hadashay, waxaan ku niri ku soo celiya Garoowe. Garoowe ayaan ka soo rognay habeen iyo maalin, halkan ku haynay 24 saac. Waxaan intaa baryaynay Muuse ka baryaynay ilmaha yaryarka hooyooyinkood in loo celiyo oo guryahooda laga soo celiyo. Qaarkood hoteeladan ugu tagna way xanuunsanaayeen. Miidiyaha kiliibkii laga duubay wuu yaalaa, waa insiinaynaa. Waan u diidnay Garoowe intay joogay inaan codka qabanno, sababta waxay nagu yidhaahdeen sidii gabadhii ino qorna ahayd baan jeel wada gelinaa. Annagu marka Muuse uga baqayna baa waxaan ka cay muxuu ahaa kala leexna miidiyihii. Waxaase ku faraxsannaa inay shalay galab degeen xalina ay hooyooyinkood iyo guryahooda ay tageen. Taas waxaan leenahay waxa weeye dhibaatada ka jirta iyo garashada ka jirta Hargeysa ayay tusaysaa inay yaroo 4 sano jeel magafaa ku jiray markii inta Hargeysa uu tago laga soo celiyo, haddana oo weliba xanuunsan. Waa nasiib darro. Puntland waxay u sheegaysaa shacabka Soomaalida iyo Hargeysa, Muuse mas-uuliyadda Hargeysa ma qaadi karo. Odaga Master Bean la yiraahdo tiyaatar u sameeya talaha weydiinina, haddaad isku sii daysaan biixi iyo Master Bean waa baaba'isa. Puntland si naxariis leh, garasho leh, waxay idiin leedahay is-aruuriya dad waxaad ahaydeen loo haweynaa
ummada Soomaaliyeedna maqam sare uga jira in taladiina ay ku soo ururto usaa iyo Mr Bean waa tala weydiisan u daba fariisataan idin ma leeg anaga ehel idin ah anaga garasho idin ah waxaan leenahay taasna waxaan leenahay waxaan leenahay wax garadkii Soomaaliland habad baadiyan Soomaaliya intaasan ku dareyna waxaan u sheegaynaa wasiirka cadaalada Sheikh Khalif Sheikh Khalil Sheikh Khalil waxaan isku hayno Ilaah baa waxaan isku hayna anaga Soomaaliland Ilaah baa yiri Ingiriis baa yiri Ingiriis baa yiri anaga noo sheego koofil baana soo diray hadaan Soomaaliland nahay oo sool baad qabsatay absool qabsada waa xuduudeena waa Ingiriis nagu yiri bay leeyihiin anaguna waxaan leenahay Ilaah baa nagu yiri meesha sool idinka iska leh dadkayga baa degan Ilaah baa na dejiyay hadda Sheikh hadda diinta qaanid Ilaahay Ingiriis haasimi Sheikh anta salaamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.